دمعي الرؤية حاشية أي ساعة ظهر يمادين قلها جورتيدا إتشامورية دا سوماليلان يغو ديدي هيركيس كسيتكتان كدورة شوين كاينة قلها وكيلادو أقود بيان مدحوينه خلافك كدح غرحي بارلمان كسوماليلان مكيني كرا إن هيركاني أو نقضوه مدل دلاده أو مرا وددي أو كيكو ري مري دونست معارض كاها دانتا قبل كاوضل يضمع حكومة دا سوماليلان أي إسهردية intaasii waxa dheer waqtiga oo soconaya iyo doorashada oo ay 10 bilood oo kaliye ka dhiman yihiin hadaba halkee ayay salka dhigi doonaan istiidooyinkan iskhilaafsan iyo xeerka doorashooyinka oo ay isku tuurtuurayaan baarlamaanka Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa maxamuud xaashi abdi oo hoggaaminaya urur siyaasadeedka ka ah iyo horfadhiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa loolankoodu si weyn uga dhex muuqdaa fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliland محمود حاشي ayaa hore u sheegay inay cod iyo cudud ku dhaafin doonaan xeerkaasi golaha guurtida kadib wax ka soo bedel ay ku sameeyeen golaha guurtida waxa ay dib ugu soo celiyeen xeerka isku sidkida doorashooyinka golaha wakiilada waxana sidii maxamuud xaashi ballan qaaday ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh iyaga oo sidiisi hore dib ugu celiyeen hase ahaatee arintaasi waxa ganafka si cad ugu dhuftay golaha guurtida oo sheegay in dib loogu soo celiyo maadaama oo ay wax ka bedel ku sameeyeen aanayna golaha wakiiladu u lahayn awood ay ugu gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliland ilaa iyo iyagu wax ka soo bedelaan isku tuurtuurka heerkan oo aan dan u ahayn waqtigan xaadirka ah dirijada siyaasadeed ee ay Soomaaliland marayso ayaa ah waxa kaliya ee ay mucaaradka iyo muxaafidku si weyn isha ugu hayaan siyaasiyiintoodu waxana socota ciyaar siyaasadeed oo hoose taasi oo ay ku hirdamayaan kulmiye oo talada Soomaaliland haya iyo urur siyaasadeedyada qaarkood oo isaga la jira kaahiyo wadani oo ay kala horkacayaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro kuwaasi oo damacyo isdiidan iyo siyaasado iskhilaafaya doonaya inay doorashada ku qabsoonto gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa hore u diiday xeerka ay soo saareen gudida beelaha Habarjeelo hase yeeshee markii ay golaha guurtida Soomaaliland wax ka bedelka ku sameeyeen ayay si wada jir ah u soo dhaweeyeen waxana ugu jiray qodob u dan ah gobolka Awdal oo ay kula soo bixi karaan xisbi qaran kana mid noqda saddexda xisbi iyo sidoo kale Cabdullaahi Darawal oo isaguna si bilaa shuruuda ku aqbalay hase yeeshee murankaasi ayaa mar kale dib u soo laba kacaleynaya maadaama oo ay golaha wakiiladu halkii hore ku celiyeen damcan ayaa waxa si weyn inuu meel maro isugu baahaystay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliland doonayaana 2024 inay doorasho qabsoonto hase yeeshee iyaguna may gaarin dantii ay lahaayeen saameyn siyaasadeed oo aan salkeeda la qiyaasi karin ayaana uu keeni karaa isku tuurtuurka ka dhaxaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland kuwaasi oo ay ku hirdamayaan damacyo siyaasadeed oo iskhilaafsan sidoo kale waxa uu keeni karaa dib u dhac doorasho taasi oo u aastaysan 2024 bisha November inay ka qabsoonto Soomaaliland doorashada madaxweynaha iyo tan urur siyaasadeedyada oo isku sidkan hase yeeshee wax ka bedelada ay sameynayaan labadan gole ayaa ah kuwo dhinac ka raran marka loo eego golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo mucaaradka iyo muxaafidku ay ku kala awood badan yihiin mid walibana uu doonayo damciisa inuu si gaar ah u marsado isbaahaysi tiro badan oo dhowaan ay yagleeleen mucaaradka Soomaaliland ayaa waxaa ujeedkiisa iyo jundihiisu uu ku qotoma sidii loo soo afjari lahaa xukuumadda iminka talada haysa ee uu majaraha u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Saleeban Maxamuud Aadan ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu doonayo isku haynta dalka iyo dadka maadaama oo uu golaha guurtida isagu hoggaaminayo waxana uu eegayaa muranka iyo ismaandhaafka doorashooyinku ay ka sababeen Soomaaliland sanadihii ugu dambeysay diidmada gobolka Awdal iyo Cabdullaahi Darawal oo isku lamaan taasina waxa uu ugu danaynayaa codka uu gacanta ku hayo ee ku hagaayo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mucaaradkaasi ayaa si weyn ugu eedeynaya inay qaadanayaan golaha guurtida doorkii dhexdhexaadineed iyo odaytinimo ee ay Soomaaliland ku lahaayeen doonista reer Awdal iyo Cabdullaahi Darawal oo fiira gaara mudan ayaa iyaduna miiska taala xeerkan inuu faradhexdood ka baxo iyo inay labadan damac ku hirdamayaan midkood tanaasulo ayaanay doorasho Soomaaliland kaga qabsoomi karta